بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. انتان نوسي قود قلن ففاهن تموقال كان إذن مغضى وحن كعصال لها جانال كان دي سارتان سبسكرايب إلى هذا بركيه الدنيا آخر انتوا وحن جعلان لها ما انتا إنان كير حلو دارهان دا دارو هرتينا كمغضى دارهان دا دارو هرتينا كمغضى ودارا اي دستان سومالي ذا اينا كدستان ودن ان هين ودن كهويو hadaan leeyahay wadan aan ahayn wadanka hooyo kama wadi yani turkiga kama wadi kama wadi mareykanka kama wadi ingiriiska kama wadi waa wadan kamida wadamada afrikaanka ee xuduudka la ah dalkeena hooyo ee soomaaliya waa dalka kee ee ismahan idin muuqda waa iga gaarka masaajidka al-hidaaya ee jam street isli ilaa waxa way korka bangani dhinaca kale tan waa dhinaca townka dhanka dambana waa dhanka kaleeto ee markaad u sii socotay dhinaca iyo Comoros ama South Sea ama Saudi Bay dhinaca kaleeto Soomaaliya maanta waxay biday inay u soo qaxaan burburkii Soomaaliya ka bacdi inay u soo qaxaan wadamada deriska sida Ethiopia iyo Soomaaliya Ethiopia iyo Kenya iyo Uganda marka meesha hadda ay ku badan yihiin aan dhihi karo waxa waa aad ay ugu badan yihiin aan dhihi karo waa meeshan hadda aan ka hadlayo Kenya gaar ahaan Islii dabaqyadan dhaadheer oo deejid kuwa qaar hadda la dhisayaa kuwa qaar waaba la dhameeyay dhismihii ayaa ku socda dabaqa hadda aan saaranahay aan ka soo duubayo videogan waa dabaq oo nin Soomaali u leeyahay markaysana dalkan dalkaaga ma aha waa dal birita laga ceyrin karo lagu dhihi karo dalkan adiga malihiida ka bax haddii ka bax lagu dhaho dabaqii ma fujisan kartid laazim waxay noqonaysaa marka lacagtii aad ku bixisay lacag ka yar inaad ku heshid sawta mar walba waa marabta qaali ma qabtaa raqiis wa marabta qaali oo ma qabtaa raqiis wixii markaad hadda aad ku gadatid xoolo aadi aad qaali u ah kaba soo qaad dabaqii waxaad ku gadatay 12 milyan markaad gadanaysay oo Kenya money ah markaad hadda waxa way yani aad iska sii iibinaysid laga yaabaa inaad ku heshid 8 milyan ama 12 milyan 2 milyan ay khasaarto marka wixii uu xoolo ka galay oo noocaan aad u dhisaysidna waa hawa yani dibkeeda ay leedahay middeeda kaleeto canshuurta badanaa ee dowladda Kenya waxay ka soo gashaa xaafadda Islii ka soo gashaa Islii waxaa ku yaala isbitaalo waaweyn ku yaalo Islii waxaa ku yaala dabaqyo dhaadheer oo waxa way ganacsiga ku yaalo Islii waxaa ku yaala suuqa looga soo dukaameysto ama waxa way yani loo soo adeegtago Eastern Africa waa suuqa ay dhahan Garissa Lodge waa suuq maalinkiiba ay ka soo galayso intaasoo bilyan hadaysan trillion ahayn suuqii gudaha dad u gashid wadooyinkiisii waxaa daadsan khashina daadsan wadooyinkiisii waxaa jira ay wada gudaha faa'iideysan yihiino bulaacadihii ayaa meel walba yaacaya ayadoo ay sidaa tahay haddana waxaa weeyani canshuurta badanaan waxay ka soo gashaa marka dawladda ay ka soo gashaa Islii waxay ku fiican tahay marka laba meelood ay ku fiican tahay oo waxa waa maanta lagu dhihi karaa nacfi ayay ku leedahay qaybta ugu horeysa oo ah qaybta waxbarashada diiniga ah meel walba aad gashid madarisaa ku taalo meel walba aad gashid dugsiya ku yaala meel walba aad gashid iskuulada ku yaala meel walba aad gashid waxa ku yaala masaajida ku taala midda labaad oo ah isbitaalo wanaagsan ku yaala oo waxa waa yacni madow ama cadaan uusan lahayn oo yacni annaga oo Soomaali aanu leenahay labada meel ayaynu ku badbaadnay laakiin meesha kaliya waxa way yani aynu dhibka ku dhignaa waxay tahay dalkeena bedelka aan saan u dhisan lahayn dalkeena bedelka horumarkan aan gaarsiin lahayn waxaan gaarsiinaynaa dal aan anaga lahayn oo Britain laga saari karo 2014 waxaa dhacay wax la yiraahdo Linda Inchi yani difaac dalkaaga waxaa lagu xasuuqay Soomaali badan ay u badan yihiin dumar waxaa lagu kufsaday gabdho badanaa lagu kufsaday oo maanta mentality madax ahaan maskaxiyan u xanuunsan xanuunka ay ka soo qaadeen kufsiga ay u geysteen waxa waa Kenyaanka maanta waxa waa yani qof aan waligiisa Soomaali arag ku dhashay Kenya ayaa Soomaali inta la geeyay oo mar dambe wuxuu dhahay hadii aan ogaan lahaa dalkayga hooyo in sidaan liiga jecel yahay maanan joogeyn maanta dal aan dalkayga ahayn
warninkii ku dhashay Kenya ee Soomaali loo musaafuriyay ayaa noocaas u hadlay adigiyo Soomaali ku dhashay Soomaali darad dhow uu ka soo qaxay Kenya jooga 5 sano ama 10 sano jooga daarahan dhaadheer dhistay maadan ku fikirin miyata mida qofka maanta hadaa weydisid aad ku dhaadid maxaa daartan dheer aad u dhisanay wuxuu ku leeyahay waa ganacsi marka waxaan rabaa yaani inaan horumariyo ganacsigeega dalkaaga hooyo u baahan canshuurta maanta aad ku bixinaysid Kenya waxa u baahan dalkaaga hooyo u baahan canshuurta maanta aad ku bixinaysid Kenya waxa u baahan dalkaaga hooyo u baahan ku bixi canshuurta dalkaaga hooyo ku bixi canshuurta dalkaaga hooyo ku bixi ee waxa waa dalkaaga hooyo horumari bilicda maanta aad islii u yeeshay dalkaaga hooyo kaaga baahan islii 11 sano oo maanta laga joogo ka hor sidaan ma aysan ahayn meel waxay ahayd jajabana ahayd meel qariibana ahayd meel waxay ahayd yacni guryo waaweyn aysan jirin ahayd maanta waxa horumarkan gaarsiiyay islii waa ani adiga oo Soomaali ah aniga hurdada aynu ka kacno horumarkan aynu gaarsiinay islii aynu gaarsiino dalkeen hooyo aynu gaarsiino wallahi waxa yacni waan ka bedeli karnaa bilicda Muqdisho waynu ka bedeli karnaa Muqdisho bilicdeedii horay ee waagii siyaad barre uu noolaa Allah u naxariistay waynu u soo celin karnaa aysan ku soo celin karnaa waxaan ku soo celin karnaa ayaa waxay tahay inaan helno iskaashato inaan helno sida hadda islii aad u dhisteen iskaashato u dhistay inaan helno ayaan u baahanahay marka aynu kacno dakhli walba dalkeena u baahan dalkaaga dal aan dalkaaga ahayn mar walba dareen ku joogwa mar walba dareen ku joogwa qofku waxaad arkaysaa qof dulleysana waxa waa yacni ID-ga uu jeebka ugu jiro mar walba meel u socdo war ID-ga maxaa iska wadaa wuxuu ku leeyahay askari uusan qaban baasaboorka Kenya maanta waxa lagu kala gadanayaa waxa lagu kala gadanayaa baasaboorka Kenya 500 kun aa lagu kala gadanayaa 500,000 waa $5,000 waa 5 kun oo dollar waa baasaboor xun oo ka kooban 32 warqadood ID-ga haba sheeginba waxa soo dhana waxa waa dulinimadeena ka dambeyso intaas aan ku soo gabgabeynaynaa assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh.